tartan ka mashruucaad dhismaha labo wadolaami ah ayaa ah kuwa ugu soo horeeya ee maamulka magaalada Gaalkacyo ka hirgelinayo, halkaasi iyadoo dhammaan dhismahan ay taabagelinayso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi, iyo hay-adaha garabka siiya wasaaradahaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo maamulka magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan hadduu ilaahay yiraa ka dowlad hoose ahaan agaasimayaasheena iyo xildhibaanadeena iyo dhammaan tiimkeennaba inaan halkan ka caddayno hawshaas hadduu ilaahay yiraahdo barnaamijka GBLJ ee waqti badan degmadan loo dhisay golo deegaan. Sababta golo deegaan loo raadinayo inaan mashruucaan runtii ka faa'iidaysan karaan inay halkan soo gaaraan ahayd, annaguna aad iyo aad aan u sugaynay. Weliba annagoo aan oran mashruuc baa la keenaya gacmaha issaaran ee aan kasii shaqaynaynay volunteer inaan magaalada wax uga qabanay. Weliba wadooyinka xoog aan saarnay, oo aad dareemaysaan wadooyin aan ka mid tiraad yareen oo jay ah inaan dhisnay muddadii sanadka iyo saddex bil ku dhaweyd aan joognay. Qandaraaskaas waxaa warqadda ama bidkan ugu qor inuu meesha ka fulaa dulaha yar. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa sheegay in degmooyinka maamulka si tartiib tartiib ah loo soo wareejin doono. Aan degmooyinka tartiib tartiib u soo wareejino oo ay la socotaan ayaan ogeytay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga daadejinta adeegyada asaasiga ee dowladaha hoose. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 11 waxweye xubnood, waxaa hogaaminaya ama gudoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug mudane Cali Daahir Ciid. Ujeeddaduna waxay tahay wasaaradaha awoodaha ay hayaan in laga soo wareejiyo biyaha, korontada, caafimaadka, waxbarashada, adeegyadaas oo dhan in degmada lagu soo wareejiyo. Intaasaa loo magacaabay, waana si dowlad dhiska dhabta ah loo gaaro bulshada iyo maxaan ku dhahaa degmadana aanan loo dhexayn wixii hadda ka dambeysa. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.